annagoo xisaabta kale ah oo xisbil xaakimkiya ayaanu ka dhiidhii jiray qaladka lagula kaco waxaa jirtay mar xafiiskooda la baadhay oo laga baadhay idaacad oo la tegey raggii ugu horreeyey tegey anigoo xisbiga ka socda xaruntooda ugu tegey ee la saftay ee diiday in lagu xadgudbo ayaa ka mid ah waxaa jirtay maalintii ku dabaaldegayeen abriil 6 maalintaasna la asaasay ay xafiiskooda ku qabsadeen bilayska la soo hordhoobay raggii ka hadlay ee diiday baana ee xaq looguma laha in xaruntooda ciidan bilays la geeyo markii xabadda lagu ridayna raggii diiday baanu ahayn in Axmed Maxamed Siiraanyo aanu geyn in rasaas laga dul rido waxaan ku tilmaamay waliba inuu inoo yahay saddexda musharaxba maanta waxa saddexda musharaxba maanta waxa weeye madaxweyneyaalkayda mid soo bixi doona Ilaahay baa wuxuu leeyahay xurmada madaxweynaha qabsanaya uu leeyahay Cabdiraxmaan ma geeyo in qori afka laga geliyo ma geeyo in loo diido inuu booqdo dadka xidhan waayo waa madaxweynihii mustaqbalka saddexda musharaxaba waxay ka dhigayeen saddex madaxweyne oo kayda oo mustaqbalka ah marka tii ay soo mareen ee uga dhiidinay ee uga hiilinay inay maanta iyagu ku kacaan waa ayaan daro marka waxaanu ka codsanaynaa madaxda axsaabta in xurmadooda la siiyo in saddexda musharax milge isku mid ah la siiyo milgaha wax madan yihiin ka madaxweynaha kale ay mudan yihiin in milgahooda la dhowro oo nabadgelyadooda la dhowro oo sumcaddooda la dhowro oo la tixgeliyo oo la ixtiraamo in saddexda xisbi qaran saddexda musharax inay wixii soo kordha ee caqabada ah ee doorashada ku yimaada inay tala ka dhiibtaan oo ka wada tashadaan Soomaaliland saasay ku dhismaysaa dadku maanta wuu nugul yahay sicir barar iyo abaar ayaa isugu darsamay dadku wax yar baa damqaya waxaanu codsanaynaa in dadkana loo turo xisaabta qarankana loo ogolaado hawshooda. Wassalaamu calaykum.